waxyaabaha lagu qabsaday ee albaraxan doonayaan waxa kamida hargeysa iyo burco iyo dhulkii dowladda iyo dhulkii danta guud way dhamaatay anigu waxaan ahay ninka dhulka danta guud ilaalinayay ee ka soo horjeeday boobkeeda ee ku qaylinayay ee tiifiyada iyo meel walba ka hadlayay kan iminkaynu hor taagannahay qaxwaji iyo kan kale maxkamadu ku jiraan dad baa ku jira maataa hadda ka hor baa loo yimi waxa loo yidhi ka baxa way yimaadeen waxay yidhahdeen guryihii waa nalaga saaraya maxaan u samaynaa waxaan ku yidhi ku jira guryihiina yaa ilaa amar guud aynu helayno saddex boqol iyo laba iyo soddon guri ayaa berbera dhulkii dowladda ka nool wax kale oo dhulkii dowladda ka nool wax kale oo dhulkii dowladda ka nooli ma jiraan waxaa loo hamyo digleeyahay ee loo soo socdaana waxa weeye guryaha danta guud sii loo iibin lahaa loo xaraashi lahaa dadweynaha reer berbera waxaan leeyahay guryaha idinkaa leh laydinkama xigo ka laga iibinaya lacagta sita idinkaa uga xaq leh ku jira guryihiina waxaan leeyahay taadeer wasiirnimadu caynkaa maaha qofka wasiirka laga dhigaya dee waa inuu noqdo qof aqoon leh oo wixii garanaya wuxuu ku firfircoonaa mooshinka wasaaradda baarlamaanka dhexdooda iyo kala dilaalkeeda yaa iyo ganacsigiisii iyo ganacsa baawurkiisii wixiisii laakiin nin wasiirkii garan maalintii koobaad wuxuu bedelay agaasimihii waaxda maamulka shaqaalaha oo uu keenay inabtigii ruma oo inadeerkiina iminkana sidii buu gula dhex jiraa garanaysa wasaaradda haddaa tagto saasay wada kala shakisantay way kala wada baqaysaa guuxa iyo ka baxaya yaa codki aanay soo dhiiban karaynin musharaxa xisbiga kulmiye uusa biixi anugu dee kulmiye waxaan ahaa ilaa tuutasanoolkii shirkii shirweynihii labaad ee qaranka ayaa ka qayb galay ilaa haddaa waxaan ahaa kulmiye waa kaa ka arkay gibrigaan ku galay muuse biixi waxaa leeyahay wasiiradan iminka xukuumadda u shaqaynaya waa kuwii kula degi lahaa ee kugu duminaya meesha waayo wax kale uma jeedaan dad nooma danaynayaan adigana kuu danayn maayo se u xaabi lahaayeen dhulka ayuuba u hadhay iyo carabka dhulkau mari lahaayeen xildhibaan bukhaari oo xildhibaankayga ahaa soo doortay iyo wasiir cadaani labadaba waxuu ku yidhi bal ninkan gadarada igu haysto wax ka qabta wuxuuba ka qaban kari waayo lama la hadli karaan dee wuu ka awood weeye hadee isagu meelkood baawarka ka haystaa wan malaynaya ya iyagana waxaan ku leeyahay muuse biixina waxuu tarimaysaan xukuumaddana waxuu tarimaysaan naftiina waxuu tarimaysaan ehelkiina cid waxuu tarimaysaan qiimano kuma lihidin iskaga taga meesha inta goorigoor tahay imika dowladdii u haya cid allaale cid iga qabsatay cidaan u dhiibana ya waan garan lahay calibareexan waxaa leeyay soo dedeja waxaad waddo dhulkaygaasaan isaga fuuftegayaa ha layga qabsado.